munaasabada ay ku midoobayeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa. maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 25 May sanada 2019 waxaa munaasabad lagu daafurayay isbahaysiga xisbiyada Higsi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbigan Higsi ayaa waxaa ku midoobay xisbiyada kala ah Garsoor, NDP iyo BDU. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka, madax matalaysa qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo marti sharaf kale. ugu horeyn ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay war-saxaafadeed ay soo saareen isbahaysiga xisbiyada Higsi waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka xisbiyada Cabdullaahi Sheekh Xasan. mudanayaal marwooyin xildhibaanada sharafta leh federaalka, xildhibaanada maamul goboleedyada inta ka joogta, xisbiyada siyaasadda, marti sharafta kale, taageerayaasha saddexda xisbi halkan ku soo bandhigaya midnimadooda. waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta oo isbahaysiga xisbiyada Higsi war-saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 25 bisha 2019 saddexda xisbi oo kala ah Garsoor, NDP iyo BDU kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka oo tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda la isku dhaweeyo. ilaan xisbi wax loo dhisaa siyaasad iyo inuu dalka xukumo. waxay go'aansadeen horseedna u noqdeen inay ayagu isu tagaan oo isbahaysi noqdaan kadib markay qaybeen rabitaanka shacabka oo qudhiisu aan danaynayn in wax aan meel ay ku dhamaadaan la arago tiro badan in xisbiyadu isu tagaan. qaymeyn la sameeyay kadib waxay go'aansadeen saddex xisbi inay isu tagaan, aragti midaysan yeeshaan, kadib markay ku qanceen dariiqa kaliya ee dowlad wanaagga lagu gaari karaa inuu yahay doorasho xor ah oo qof iyo codkiis ah, aamineenna in wada shaqaynta iyo iskaashiga xisbiyada dalku ay tahay tubta kaliya oo guul lagu gaari karo. waxay dadweynaha Soomaaliyeed iyo xisbiyada kale iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ogeysiinayaan inay go'aansadeen inay ku bahoobeen isbahaysiga la magac baxay Higsi kaas oon rajaynayno inuu guul iyo gobonimo dalka u horseedi doono. intaa kadib waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Sakariya oo ah gudoomiye ku-xigeenka Higsi. ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Higsi Marwo Foosiye Xaaji Yuusuf iyadoona ugu baaqday dhammaan xisbiyada ka jira dalka inay ku soo biiraan isbahaysiga xisbiyada Higsi. baahida loo qabo isbahaysi iyo Higsi iyo ujeedooyinka Higsi intaba waxa ka soo hadlay madaxda. waxaan aniga rabaa kaliya inaan ku daro baahida loo qabo doorasho dhacda iyo baahida loo qabo in la hirgeliyo oo sharcigan xisbiyada ee baarlamaanka hor yaala muhiimadda uu leeyahay inaan wax ka taataabtaa rabaa. doorasho in loo baahan yahay dadku su'aal baa laga yaabaa intiina fadhida xataa inaa su'aal iswada weydiinaysan doorasho ma dhici doontaa talo ma dhici doontaa qof walba uu isweydiiyaa. aniga si ay la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay doorasho way dhici kartaa waanay dhici doontaa insha Allah waanay sahlan tahay haddaynaan doorasho u dhaqaaqina halka aynu joogno iyo ka daran bayno maxay haytay noqonaynaa. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay oo cid waliba ay qurub ka rabto oo cadaan iyo madow iyo carab cid waliba ay ku dagaalamayso inay waxaynu u baahanahay in aynu kulligeenu dagaal gallo inay xisbiyadu shaqeeyaan. haddaynan taa oo la dheereeyo oo la yidhaa waqti baa kolba la dheereynaya dhibaatada aynu ku jirro iyo ka daran baa lagu jiraya. laba aragtal la yidhi 2-3 sano shaqaale lama qori karo. ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa 4 sanadood ama 5 sanadood baa reer masaakiin ku soo tabcayaan. awal waxa tahriib baa la gali jiray hadda tahriibna ma gali karaan. marka waxay noqotay dadka inay isku
maaragtay fulkeeno waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa marka waxa weeye in la abuuro shaqooyin waxa lagu abuuri karaa iyadoo sharcigan maanta aan maalin dhaweyd baarlamaanka ku ansixinay ee batroolka dad badan baan fahmin oo ka qayliyo maxaa loo ansixiyay haddaan la ansixin gumaysigaas aynu ku jirayna 4 bilyan oo dawladina siiso ay la noqoto 2 milyan oo la yidhaahdo waa laga jaray dawladda yidhaahda raashin baan ciidanka siinayna ka jaraya gumaysi iyo baryo iyo gacan horsan waxa la qaatay inagoo 5% hela oo shanteenaas nagu filan kulligeena 10 milyan baynu nahay oo haaf maqan yahay aynu maxay ahayd marka waxaynu u baahannahay inaan doorashada waxa ku soo koobaya doorashaynu u baahannahay doorashada lagu dagaalamo ha lagu dadaalo qof waliba qof kale ha qanciyo haddaynan taa helin xorriyadna ma helayno xalana waa arkaysaan xamar inta kala qaybsantaa arkaysaan Soomaali meel inta maqanina ma imanayso inta hadda si kala tagtagaysa dimuqraadiyad talaabo waxaynu odayaal baa wax soo dooray mar labaadkii 51 wax dooray marka waxa loo baahan yahay hal cod iyo hal qof in lagu sanduuqa la iskor taago